بعد السلام وحنجة مانتا نوفر حدا بهدي بيها قبل خيط دمدرة علك عصب إيه مانتا لو قلنا جحد جيو سيد كي كلا شب إيه كعب دون تود دمدرة بربرة إن شاء الله إن شاء الله بإذن الله إلهي وحن كبرينا علك مانتا لو جحد جيا كي قول يسته إلهي بيه بدنك كينو إيه مقالة كف الله توح بدنك تربى هيدا بيه مقالة كرته إلهي كبرينا إن وسارد هرمرت خيرات كبيرة وحنا نقوم هذا قلنا طلب كي جدا جدا جها متودي أن تشوقني أنا نري مقالة بيران بس بقى كشرتها سدا قيمة حالا يقول سو شوابتي أنا نقوم هذا قلنا هو كالرهان ما مولي شغالة بقى إن متودي وسير بدر صاحب خير ما يركا هدي أور بحير أو كابل إذا كسيو إن كام كام سيد كبيرة تكمل بربرة وجي مادان تكمل بربرة صد أفر سايت ما يوجي مادن بيو كان مكان تشوغنو أو سايت كي كلا تشبا فرد ديرو دوبار يو قال كمرة هدي أنا جوه ريو سايت كي جوه ريو بربر كعب يشتري بربر جوه ره أو دوبار ها أو كأه بربر بيا هاي عبتو بقول كي بتهم كا بيا هدا يمكن استعمال شو بقول كي بتهم بيكي إن بيا سوا بي يردنان لكن بيا هري بربر عبي شرتي بيها سي سفي عمنا بيوح بس كم بدنا نسوي بس سعدان ده كل إكسيو بيه اللي بعضه شميتو ده هرال لقط طلق علي أو دوري سيد تكل السمية أو إن دحين لقط صاحي دوري سقاشن خي بيها سي بيها بربري إلا مكعب تستوي بيها سوي يرادة سيدي هرا ما هاي مكوي كيرين أد ولي بقى بقول كي بقى كم تنبه هاصل دعم بيها سي وحصصار كودي هدي أنا كل إكسيو إن سيد كيل لبعض أي هيدا حلا شركة ده دي بيقول لا قضي أين أبي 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 صوصار كا سيد كاسوي أو ككوبنا سيد كاسوي أو ككوبنا أفر إل إن إل ديجان كعب تشري صدح كم دينا وحكوا صاحبنا سيستم كوكالة ده مشروع عادي بيقول تم ما هو تريكرو كل ما يركنا وشيء دنا ويكتم بين دنا wax ma shaqeeyo hal eelba wax ka soo baxaa 40 ka saacadood konta meter cube wax ka yar mashruuca ay shirkadda DB Wall qaday oo dadko dhamay u nisbeeyeen inay barbari mashruuca DB Wall ee ka cabisa loo sameeyay inay barbari ku tirsan tahay mashruuca totally barbara waxba uguma filayn kana shaqeeyo en set kanime set kan maanta aynu joognay aan maanta eelkan ka dhagax dhigna set kan waa setka ugu biyaha badan ee barbari بقول كي من لحد بيوت كصوب حان مركا تبار بان كحكسين يا عند فرد دارا كحكسين يا عند عصي فرد دارا بقول كي بقول لك مركي ما كنت بحال ما كصدق كيس أنا قدام بيو بيو كعبين ربر بلا ما أنت بيه فرد دارا عاد بيو يرادن تضرب البي هنشرين الله ما كم دي مكاي يقو قلب كي كتشرا ويا قال لين وحباب كم يبقى دام بيه شن تكم ذاك هلا بيو هو عاد بيو يرين وحصدق هلا oo iyaguna bamamkii ku jiraan oo qalabkii ku jira oo mashiinada dul yaalaan saydadkii maxaa ku raahdaa saydkii kale ay DB wala sameysay totally wax ma dhibta jirta wax kale maaha mashruuc un baan sidii wanaagsan wanaagsan loo manage kareen haba yaraa haba gaagabnaadaan ceelalku laakiin waxa hadin standard la sameeyo wax biyaha lagu joojiyo laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan intan joogno aan ku dadaalo waxaan qaban kan ku soo kordhino ceelkan baan soo noqonayaa eelkan eel kala kulamaan oo ku horeeyay oo imka isaguna socdo imka wakaaladu ku soo xidhayso systemkii biyaha oo isaguna imka halka ka socda isaga laftiisa waxa rajaynaya inay wiilka soo socdo uu dhamaado kan laftiisana uma qaadanayo baan maayna hadduu gubo talaba tacshiin uu qaadanaya magaalada berbera biyaraan baahsan baa ka jirta oo aad u yar runtii biyaraantaasi dadka reer berbera in yarun baa og oo kolay dadka maxaan ku raahdaa in dhalinyarada dumarka iyo caruurta iyo iyagu biyo inay helaan baa magaraysa ay baa iyagu doonayaa si laakiin iyagu deema halkay uga yimaadaan waxay biyo u yaraadaan biyaha yaraadeena cimilada berbera inagu sabab ayaa sababa berbera oo aan 3 sano ay ugu dambeeyay aan roob helin oo aan dooxada biyo soo marin ceelalka badanidoodu 180 waxa ku tahay 190 waxa ku tirsan biyaha dooxada soo mara marka runtii ilaahay waxaan ka baryaan ceelka maanta aynu dhagax dhignay halkan ku qodayno in ilaahay ina gala kulmiyo ama ilaahay naga soo saaro biyo badan oo ku filaada deegaanka ay mekaan ku sugana kala jab iyo magaalada berber wax ka tala biyaanta ka jirta ka waan ku soo dhaweynayaa mekaana anoo ka shirkada durdurdiriin aan ceel badan baan halka qodnay
ee alaashaasi dhibaatooyinka heysata ee berbera oo hadda maareeyu sheegay waxa u baahan yihiin intuba duux bay ka qodiin over bombing baa ku dhaca maadaama alaashi yarihiin biyo badan badan ba 24 saacadood bay qarsideen 24 saac bildan markuu shidnaado baalka waxa ku dhacay over bombing biin hoos rudo waa laga marmaan sida daraadda sandam in loo sameeyo ayaa laga marmaan oo kharash badan loo helo inta hadii ay helaan ilaa galgumare ilaa halkan ilaa mid walba waxaan filayaa inay biyuhu dib u soo saagaagi doonaan ceelashana loo badin doono iminka muddo yar intaan ogahay wasaaraddu ka naga horreeyay iminka la qoday iyo wasaaradda meelka kan soo qoday kan waa ka mid dhowr ceel baa deg dega la qoday ceelkana meelaha loo soo maray halka laga keenay ilaa hunba ogsaan ogeyn wasiirku dadaal badan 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 buu ka sameeyey insha allah waxaan rajaynaynaa inaanu ku guuleysano waxayna u baahan tahay ceelasha in la kala nasiyo haddaan la kala nasin waa neef 24 saacadood sida aad listaysid subax duhur habeen haddaa 3-4-5 goor neefka listo wuu daalaya waxaa kaloo jirta meel buurta agteeda oo hoosoon ceel 300 mitr ka qodnay kaasina ceel biyo badan buu ahaa mar tijaabadiina halkaana biyo badan bay leedahay inkastoo ceelashaas dhaadheer yihiin waa laga sahamin karaa waan isleena biyo halkaa waxaan aad u rajaynayaa ceelkan inaan ku guuleysano oo ilaahay idinkaan muddo 20 kaacisho wax ka yaran ku dhammeenno hadduu ilaahay idhaaho oo aanu intaa muddada uga baxno ceelo badan baan berbere ka soo qodnay meelo badan ka soo qodnay aad iyo aadna muddadan dambe ee sanadkii 2022 iyo 2023 riyaguma nastaan aad iyo aad iyo aad waxaad moodaa in ilaahay la kulmiyey intan dambe wasaaradda in cali nasiibkiisa calbiyoolaa nidhaha oo waxa wey nasiibkiisa aada iyo aada iyo aada buu biyo badan la kulmiyay ceelal isdaba jooga ilaa iyo kontameeye ceel waa la qoday malaha intaa ay muddadaa yar waana ilaahay mahadii wax malaha isaga keliya ka yimid maayo waa xag ilaahay wax ka yimid weeye aada iyo aad baanu usoo dhoweynaynaa waxaan ballan qaadaynaa sidii loogu talagalay biyaha ilaah baa haye inaan annaga u qodno ugana soo baxno insha allah subxaana watacaala waqtigii roobkii joognaa ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu raxmadiisii aynu ku rayn jirnay inuu inoo shubo markastoo raxmadu yaraato waa jiraysaa qaylo ceelashu waxay ku xidhan yihiin dee raxmadda daadaha marka warwar ma jiro meel laga warwaro ee wakaaladda iyo cid kastaabay ka warataa ma taallo biyuhu waa inoo yaalan waa buux insha allahu ilaahayna waa inoo sii bixin doonaa roobka tac odhan doono dabeedna way wafatihi doonaan ceelashaynoo dhani ilaahay mahadii subxaana watacaala waxa aan ku larayaa oo dabadii aan halkan ka odhanayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha qaranka jubbaland soomaalilan mudan cali oo garabkayga taagan waa 4 bilood gudahood ama 3 bilood ee barbaan inaahdee waa ceelkii labaad ee ugu dheeraa ama ceelashii hore dee aan heli jirnay waxa ahaan jirnay 60 iyo ugu badnaan 100 laakiin ceelal mustaqbal leh oo ceel dheeraa waa ceelkii labaad ee muddo 3 bilood gudahooda oo ku keenay gobolka saaxil degmada berbera weliba wakaaladda biyaha ee berbera gaar ahaan gobolku waa ballaaray meelo badan wax laga qabtay laakiin halkan biyaha baahida aan u qabnaa aad baan runtii ugu ammaanayaa waxaana leeyahay ilaahay subxana watacaala wuu ku sakhiray inaad bulshada reer soomaaliland inaad gaarsiiso halkaa ka sii wad qofku hadduu qalbigiisu nadiif yahay oo jecel yahay ummadda wax u qabto waxa soo taagaa ma arko waxa iska heli muxsin waxa iska heli hay-ado waxa iska heli mashruuc dhan oo yimaada sidaa awgeed waxaan ku leenahay mudane wasiir sidaa dalka oo dhan qalbiga ugu hayso jeceshay goob walba inay biyo u hesho ayaan in ilaahay subxana watacaala kugu rumaynayaa aad baan kugu ammaanaynaa aad baan ugu faraxsannahay mashruuc ballaaran oo weliba biyo ballaarinta berberaana isa sanadka waa rajeynaa 3-4 haduu ilaahay ka dhigo oo hormuudka yahay wasiirku ugu dambeyn waxaan ku soo gunaanadayaa waqtigan waxaa iska beegnay 4 shay ayaa ku beegnay magaalada 4-taas shay waa bini aadamka oo marka hore ah mudnaanta koowaad iyo xoolaha dhoofaya ee ka dhoofaya degmada berbera ama dekedda berbera oo ah mudnaanta labaad waa dhiskii magaalada oo aada u kordhay oo u soo batay oo magaalada aada u dhismayso oo biyo badansana qaadanaya iyo dhiraantii magaalada
ويضرب لحاله تحي وكالد بيها يبربرا أما وسارة بيها يضرب لحاله تحي مجالده يضرب مجال الصحراء مجال عجارة نقطة دو بيها كلا قصة صارون بالغور عليها كاينا دوي كينس يعني على سواي منايا لكن إنك هملا ده نوين كف كسيش شينا ودمنا حقوق لنا ده يا مدن وسير وحن مر والبعنا وكده ما هن سكرتاعنا وقربتاعنا هاي وكالد بيها يبربرا وكالد بيها يبربرا وكالد مسؤول جوا وسارته قرن كيني بيها سي صدتك مركا وحن أركنا على الصوب حين يلون أيو خلاص يا وشيت بعلى سمينا يا وشيت كستا وينك بس توي على طاير وكالد بيها سي صبي سي وكالد وحن قادو نقطة سي وكالد إنه أنا قالوا دورن واحد كسر تيدان واحد على هذا بابليك يعني حنا قاد نقدان طب ده إنه واحد كده على واحد هذا برايفت وكده على ترى بالبيب كورونا يعني ترى بالبيب كان حبك ما يشرع ده إنه دول دين بكو ترزي ترى بالبيب مركا وكالد دني ووكالد كترتم الساعة قرن كي كترتم الساعة كم كم هشام ما كلو ده رادا العقد ده رادا لما صوصيو انفيس ما كلو ده رادا لما سو قليو لقالك خلوا بعدين خلنا سبيها بربرا سيال وهر مريا مركا وزارة بيها ورنتي دلالو قشي في جامانتا يكوي كوري يدو لقت حدير يو حلقة إنه تاجنا هاي وحلقة كنا لها آه يشقوين كصوف ولا يبيها يرانتو ذا رحمة الله سنة كده ويد يريد وعلى شقار كود بيريين يدو لقت حدير يو إن وزير كوكاول قالوا يا ما ملكي سبا ويكو قول السال إن عيل كان يكي هربا أي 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 هل كان كيران تاسو وح فرب بدن كبدلي دونتا إن بييران تيم كتاعن عاد بنقوم هاد علينا عاد بقوم هسيه وسيركو يا ما ملكي سبا إن مركلا بعد بييران تفرح بدن لا در رحمة دي سنة كي هرا يريدون باكنتي إن شاء الله وحن الله يكرر شيئنا نور رحمة دي سينا شبو حلقي روب كانوا ينتاجن هاي وبيراتاين قبحنا يا هو حنو غيبسان نعديس الغرشين يا هلا بقى يبود يدوا لونج تيرم كا يا مقالة ضفيرة يا سي يوحي حدو تولى مقالة عب الحيد مدينة هو حالة دي مكا تاجن الدق دقا كو نوردنا يمكا نوضنا حالة دي مكا تاجن هاي يكو هربو حبي كتريان ان عيد كستو وحكا غبطي وحنا قلق غبطي يوزار دبا ونقوم هذين عنا يوزيركا waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkadda gacanta ma ku haystana ilaahay ku waasro baan leeyahay de wixii loo direenay inuu guto ayuu rajaynayaa hadii ilaahay raa wasiir in maareeyaha wakaaladda xilba xilween baa ku saaran maareeyaha magaalada Berbera oo xeebaha kamid ah Soomaaliland biyaraanta dadka way damaqdaa marka xeeb qofku joogo waana taad ka seexan lahayd hadii habeen ka warwareeso sidaad u dadaasho aad u maamusho aad xeerarka wasaaradu ay biyaha u dejisay aan u qabsan tahay in u marno ayun baynu ugu guuleysanayna hadii la hayda aan dadalna weyn isku ognahay anagu gudoomiyaha goolahaan iyo gudoomiyaha degmada hadaanu nahay garabkaagana wixii nidaam ah ee wasaaradu u dejisayna waynu ku wada shaqeynaynaa aan nidaamka biyaha markeena marno dadaalkeedana la nimaadno ilaahayna weyn uga asuraya أنت هسه كسوق قبل قبينا يا هاد بنا نروح بلينا يا إن عيب ما أنت و لحيت طبعا كي بشي سد حاد لما كوني سد حيلها تنايت هاي وحين هالك إن كل واحد يجينا مشروع قيمة وين يران إن شاء الله تعالى و أح ببلارين تا مجال ده بربرة و أح عيل عصوب وكسوب بير الدونا سيستم كبير بيع عبسته مجالة بربرة الكن سدار كيسان الكن دوحة كلا شبه كي ألا دير الكيس سنوح نغن دونا لا بقول إيو صدن متربة لغو دي دونا جالا كردو دوانا سدار ما يركو شاقي صد حلافة تبلو دو دن بي وعيل كلا بعد حكومة دو سمال لانا كحو جسو وكالة بيها إيو dadweynaha gobolka magaalada Berbera biyahooda ay ku xojiso aan ki horana 220 buu hadhalkiisa marka waxaan rajaynaynaa eelkii hore waa lagu guuleystay
ويجنانا سيستم كما مجرد لو حد دونا ديالا كدغو كنا ان شاء الله وحين رجين دونا صحن كي يسرفيجي مركا لاغو اي اريا دو سكوميدا ان سيدي وكال ان شاء الله لو غوليسن دونا لما وحي لو باحنا اجراءات هاو على قاضي سرفيجي قلبكي ريجي يو قلبكي عصري هاي قضينا وكوا مانت دياركا مانت ينو بلاوي نا وقت كوم بيكو دمان دونتا ان شاء الله marka ilaahay waxaanu ka baraynaa inuu ilaahay nagu guuleeyo dadalkaas aanu sameeynin ee systemka hore ee magaalada biyaha siinay ee la shanim kale sheegay badankoodu ay la gaagaaban way marka la eego imka saddexdii imka la sheegay laha dib u walba qotay saddexda dhererkood iyo kan dhererkoodaas dhererkiisaas kumida marka macnaheedu waxa weeye eelkan saddex eel oo ku waasab la dherer yahay ee ki hore maanta dhawaan qodayna waa saaso marka hadii marka roobku do roobku yar kala jaro yar kali dheerar noqoto biyo hoos u dhacaan macnaa ugu badan waxa weeyaan in marka horeba ceelka gaabna marka systemka hore laga guuran doonina ceelalka ceelasha la dhaadheereeyo maadaama sirfiyaga imka la qaaday ceel biil ku dheer yahay ee muujinaysa inuu ka biyo badan yahay ceelki maanta la qaaday ba marka tuu ahaa biyo badan laga gaaray kana waba ka sii dheer yahay sida awadeed in sha allah waxaan rajayn doonaa in biyo badan oo ku filan intaan weliba xilliga kulaylku aad u soo gelin in magaalada lagu soo xidhi doonaa hadda la ka dhigo waxaa kaloo jira oo miisaaniyadda qaranka ugu jira berbera biyo ballaarin kale iyo dhuumaha oo ina biyaha geeya gaboobay laga bedelo oo iyaga laftigoodu de markay raagaan biyaha way xanibaad badan iyo shacaabi baa ku baxayo way gaboobayaan marka biyaha xadigoodii iyo tayadoodiiba waxbay ka bedelayaan kuwaasuna kolley way insha allah sanadkan bay bilaabmi doonaan hadee la ka dhigo qorshe kaloo intaa ka ballaadhanna waa loo baahan yahay markay berbera tahay berbera way ballaadhanaysaa ganacsi badan baa soo degaya maalintii dhaweyto oo tii free zonkii la furay marka waxaan rajaynaynaa inay aad si degdeg ah ay u ballaadhanaysaa dadkuna uu ku soo badanayay ganacsiga iyo ganacsataduba caalam badanna way iman doonaa haddii la ka dhigo markaas qorshe ballaadhan oo loo diyaarinayo biyo ballaadhinta berbera ayaa loo baahan yahay kana qura maaha dhinaca galbeed ee magaalada lafteeda saxan baa laga qaaday eriyada daragodle oo iyada lafteedu biyo fiican laga helay waanaad garanaysaano waa dhul sarreeya oo haddii halkaas biyo ceelo laga soo saaro graffitiga waa lagu keeni karaa magaalada in badan bay magaalada ka sarreysa waxaa kaloo iyana loo baahan yahay in san dams dhulkan lagu qabqabanayo biyahooda la sameeyo si artificial recharge loo sameeyo biyo ay hoos u dhacaan biyahan dhulka hoosiisa ku jira xagga saruun bay ka yimaadeen marka haddii dhulkan la xidho oo biyo fadhiistaan biyo badan baa hoos u dhacaya marka kulley qorshayaal badan bay berber u baahan tahay wasaaradda iyo maamulka degmada iyo wakaaladda iyo xukuumadduba way isla kaashadeen waana la wadaa hadii la ka dhigo marka taas horta waa taas aad baan ugu faraxsanahay mashruucan inaan maanta dhagax dhigno shirkadda durduro iyaduna wax badan badan ceelal badan qodayo inta badan ceelal shaqoodaan iyaga laftooda lagu guuleysto xil badan iska saarana waa uga mahadcelinaynaa contractor un dee ma ahee waa inuu qofku xil badan isa saara oo dhibaatooyinka iyo dhulka hoostiisa wax hawl yar maha marka maareeyaha oo sano dhowr bilood joogay isagana sidaa loo sheegay dee magaalo weyn oo halbowlihii dalkaaba biyaheedu mas-uul ka yahay marka waxaa loo baahan yahay inuu dadaalka xoojiyo oo habeen iyo maalin ay shaqeeyaan isagiyo tiimkiisa sideedabana soomaalida waxay odhan jirtay maahmaaha soomaali baa jirtay oo nin baa yidhi war nin xaasidna ma yihi laba waxna ma jecli reerkii halkan agtaada ka guuray meel barwaaqaa u afka daray oo dabadeedna nimcu hela waxaan yar jecelay ilaa wallaahi meeshaadii baa loo baahday mid kalena ma jecli buu yidhiyo inantii xaaskaaga ka yarayd nin ilaahay dee reerkii iyo xididkii iyo sodogii iyo wixiiba deja nimcu qaar xaj ku geeyo qaar yarado waxaan yar jecelay wallaahi alaabataasaan yar jecelahay bu siyaasaduna waa sidaa oo adiga jeer marka maamulo isbedelaan waxaa
وقف لما بتشعل يا إنه لا والله مش هو على قبها يا إنه قبها هن دزال هي رجع هريك هوري سيودين سيدا وعن ما قعيو ما موسك كذا تجد مال كوي مال الدنيا هذا يقولون تسيق على سهاد ده لكده مش هو مال دلك يعود مسوي يجي وهالبولي وإيش يدق على هالدلك إنه بيران إيه وحكة عبطه ماها تصرفاته طلباتنا ما مسؤولين تا حياته الدولة ده قبلك هير دقمه إيه هير قبل إيه لا ما هالدولة دورنا وين ده وذكرنا هنا يقولون ده بلا شعار هاي سكب حيانه ده بلا بدن بدن بكون تاجم بالليل هاي أديها يدي ده قرح بدن هاي وهذانا هني بيا سكب حين يد اللي فتجد دوا من سبحان الله مركا يقولون هاي سكب حيان سي بيه ده horumar u sameeyso kalada looma baahno in dadka biyaasiiso way waa meel dakhliga qabta hay'adaha dawladda marka revenue la sheegiyo waxa jira qayb kamid oo commercial revenue commercial revenue waxa kamid hay'ad dawladeed oo dakhli qabta isla markaana adeeg bixisa ama ganacsi bixisa kalada oo kala kamida